kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska iyo dabaaldega toban sano gurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha sidaas awgeed taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha waxa uu noo ogolaaday wareysi gaar ah oo kaga xog warramaya guud ahaan taariikhda ciidanka iyo waxqabadyadii kala duwanaa ee u suuragalay waan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida uu inoogu soo dhaweeyey xerada ciidanka ilaalada xeebaha iyo weliba wareysigan oo aan ku qabanayno markab ee dushii markab ka mid a maraakiibta ciidanka ilaalada xeebaha waan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan eed noogu soo dhaweysay xerada ciidanka ilaalada xeebaha iyo markabkan iyo ogolaashaha aad naga ogolaatay sidoo kale wareysigan ee gaarka ah bal ugu horeyn waxaad dadweynaha aad u sharaxdaa maadaama ood u dabaaldegaysaan xuskii toban sano guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka taliyahoogii baa tahay waa kuma ee wacays cumar boqore taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha bal taariikhdaada oo kooban haddaad dadweynaha aad u bayaamiso bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina waxabiibuna maxamedin sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan waa fursad maanta inaan nagala qayb gashaan toban jirkiyagii oon halkan maanta xusaynay oo uu nagu sharfiyey allah xafida cumrigiisa dheereeyey madaxweynihiina ismaaciil cumar gelle haddii dad badan baa isweydiiyey dee ninka meesha xukumi waa kuma waxaan ahay wacays cumar boqore waxaan ku dhashay district dekel yaraanteedina iskoolka jabuuti baan ka dhigtay holkan dugsiga sare dhameeyey 19 jirkaygii waxaan ku biiray ciidanka badda waxaanan formation de base waxaan idhahnaa aanboolaysa daraasadeeda xagga hoose laga bilaabay maariinka ka bilaabay magaalada basra ee maariinka ciraaq ciraaq baan joogay oo halkaabaan ciidanka badda ciraaq aan ku baranayay sanadkii 1988-kii aakhirkiisii baana jabuuti ku soo noqday halkaa cashirkaan baranayay waxa ahaa culumta badda waxaana ku takhasusay markaas wax la yidhaaho naval engineering amboolayse mekaaniga markabka mootaradiisa qaybta la yidhaaha volvo benta maraakiib mootara la yidhaha volvo benta ayaan specialist ahaa oo engineer xagga mootarada ayaan ahaa oo laygu furmeeyey halkaas kadib waxaan ku soo noqonay waddankiina dhammaadkii 1988-kii waxaan noqday mekaanisaanga amboolayse farsamayaqaanka makiinisaanka markaa ugu weynaa maraakiibta oo loodhanayay moocarey b ons markabkaabaan la shaqeeyey annaga iyo nin imakay uu joogaa weli waa afarla weyaane cali cabdilaahi la yidhaah iyo markaasoo dee cooperation francis baa nala joogaye nin ciidanka badda ee franciiska ka mida oo saddexdeedaabaa mashiinka ka wada shaqaynaynay markii dambena anigaaba markii dambe makiinisaankii sii kasii noqday ugu dambeyntiin markaan weynaadayna anigu baa bilot ka noqday markii dambe daraasada waxaa igu xigay inaan shaqadii dabadeed shaqadii markaan soo galay haddana aan faransiiska waxbarasho ugu baxay waxaan tegey ecole energie de la marine wax la yidhaaho oo ku yaala magaalada toulon oo farsamada maraakiibta mootarada usaal loo sameeyaa markaa waxaan la joogay la baranayay ciidanka faransiiska oo magaalada la yidhaaho samedrier toulon yaa ka soo baranayay taana sanadku wuxuu ahaa 1994 bilowgiisi intaa waxaa igu xigay inaan jabuuti ku soo noqdo inaan 8 bilood oo la ii diro waxaa la yidhaha peacekeeping forces oon 8 bilood aan baranayay si aan ciidamo ka qaybgeliyay oo jabuutiya uga qayb galo maariinka ii diray aan uga qayb galo hayti ciidan tegayay 1995 halkaa markay arrinteedu socoto jaamacad ayaa la ii diray waa layga reebay ciidankii taliyihii sare ciidanka marka xukumiyey jeneraal fadxi ilaahiya xafide ayaa ii diray jaamacad badeed oo tii hore ka sii weyn oo tu jaamacad sargaala oo ku taala sacuudiga oo la yidhaaho king fahd naval academy marka haddii aan markii hore ahaa mekaanisaanka batooga markaa waxaa la ii diray 3 saniyo badh oo ah bilotaajka batooga inaan kabtan noqdo ayaa laysoo furmeeyey halkaabaanan ka bilaabay kariyeerkii inaan kabtan batu ahaado kolkan ka soo baxay maariinka ku soo noqday waxaan kabtan ka noqday markab la yidhaaho B18 oo markaa maraakiibta ugu weynaa anigoo xidiglaa waxayna ahayd bilowgii 1998-kii iyar kadibna
anigoo markabkii ka kabtana waxaan mas'uul ka ahaa waxa la wixii markab jira maariinka ku yar iyo ku weynba oo 400 markab markaa ku dhawaa aniga ayaa ka ahaa mas'uul oo tiitarka igu wuxuu ahaan jiray commandant moyen naval de la marine nationale muddo 9 sano ayaan muhiimada ku jiray dhinacna markab baan lahaa inta kalena aanu bay hoos imanayeen oo xukumeeyay waxbarashooyin kale oo nagu baxay dibadda markaa ii soo igu xigay 2001 waxaan galay Institut Superieur des Etudes Maritimes mid la yiraahdo culumta badda ee xagga sare lagu barto ciidanka badda ee masaaridu ay leeyihiin ayaan 2001 iyo 2002 ka dhiganay magaalada Iskandariya macmaarinka ciidanka badda ee masaarida. Soo noqodkii kadib waxaan shaqeeyay 3 sano kadib waxaan waxbarasho ugu baxay Mareykanka garda koodka Mareykanka ayaa la dhiganay oo farmasi ugu tagay muddo sinada 2005 bay ahayd oo waxaa tagay jaamacad ay ku leeyihiin halkan ay ku leeyihiin Virginia Yorktown oo leeyahay US Coast Guard Training Center Yorktown. Tii markaan kasoo qalajiyay soo noqday shaqadeedii horaan ku noqday halkii baan ka sii waday waxaan haddana waxbarasho kale ugu baxay dalkii Mareykanka dib ugu noqday. Waxaan sameeyay sidii maari loo xukumi lahaa oo la yiraahdo Ecole Etat-Major de la Marine. Anigoo tagay iskool weyn oo la yiraahdo US Naval War College oo haddana fiina ku sheegay waxa weeyaan iskool weyn oo ciidamada baddu ay kasoo baxaan Mareykanka oo cumrigiisu inta uu jiray ay 140 sano ka badan tahay oo ku yaalla magaalada New York ee New Yorka 4 saacadood u jirta oo la yiraahdo Rhode Island. Taasi waxay ahayd 2009 ilaa 2010. Kolkaan intaas soo dhameeyey waan soo laamay marka ayaa lay cayimay inaan maariinkii ka tago oon tago wasaaradda gaadiidka ama transportka aan abuuro ciidan la yidhaaho garda cod bar degree presidentiel degree kasoo baxay naxdiyada muddada aan kusoo dhaafay iska faraha badan loo 22 sano ka badan ayaan maariinka ahaa muddadaana inta ugu badan muddo gaadhaysa 16-17 sano ninka saddexaad ciidanka badan ahaan jiray laba mas'uul baa iga sareen jirtay muddada faraha badan ee dhowr 17 sano 17 sano ku dhawaada marka wax weeyaan anu markii aan ka tagay Maariinka ee tagay wasaaradda waan naxsanaa waxaana lahaa meeshii aad sugeysay saadiga ka dhaqaaqay laakiin si khair badan bay idin noqoto maanta waan ku faraxsanahay 17 sano kadib halkaas waxay 2010 17 sano kadib inaan ciidan nool ummadda anfaca wuxuu qabtaa wadankooga iyo dadkoogaba inay halkii aan ka abuurno oon bilowno ilaahay khayr ha siiyadee lafa dhabarno noo ah madaxweynihiina xafidahullah waraca maatana soo gaarsiisno awoodankiina iyo haddii aan dhaafsanahayba ka wadankiina regionka aan waxu qaban karayn. Waxaa halkan fursad ayaa inaan ka salaamo madaxweynihiina fursad waxay halkan inaan ka salaamo munaasabadan 10 jirka garda koodka muasaskiinana ee aasaasay ee fikradiisa ay ku timiday ee qaraarka lahaa ee u dambeeyey khayr kasta ninkii lahaa waa ina loo celiyo waa madaxweynihiina ilaahay xafido cumriga caafimaadka u dheereeya salaan weyn ayaan u dirayaa Prime Ministerka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo in badan inta aan soo jirnayna isaguna naga soo garab joogay oo heli hoba nala garab taagnaa saas leeg Ministerka Transportka wasiirka gaadiidka Muuse Maxamed Axmed waxaa kaloo fursad ah inaan sida salaanta aan xoog u salaamo hoggaamiyaha sare ee nabadgelyada Chief Security-ga Xasan Saciid Xeerre waxaa kaloo intaa ka faa'iideysanaya inaan salaamo oo maanta si gaar oo weyn aan u salaamayaa General Cor d'Armée General Zakaria Sheikh Ibrahim oo geesi qarana oo Ilaahay ha xafido cumriga ha u dheereeyo iyo caafimaadkiisa uu ku simay inuu 60 sano iyo ziyaado waddankiisa u shaqeeya habeen iyo dharaar abuuro gaashaandhig xoog leh ka reebay isticmaalkii ilaa maantana habeen iyo dharaar u sare jooga. Maanta difaaceenna iyo nabadgelyadeennu halka ay soo gaadhayna kow ka ah waa geesi qaran kuwa jooguna ay inay ku daydaana kuwa soo socdana inay taariikhdiisa akhriyaan ay ku daydaan walaalkiisa kale ee General Fadhi Axmed Xuseen isagana salaam weyn baan u dirayaa oo markuu aasaasay ciidanka
isaguna door weyn kala ciyaaray oo gacanta la qabtay. Waxaan kaloo fursada ka faa'iideysanayaa inaan salaawan u diro walaalaha yarga kale ee kolegeega ah ee ila dhiga ciidamada defense-ka iyo security-ga xukuma. Waxaan si gaar ah u salaamayaa oo kale Colonelka Cabdillaahi Cabdi, Director General de la Police Nationalka, Colonelka JR-ta Maxamed Jaamac Ducale, iyo Colonelka Gendarmerie Nationalka Chef d'Etat-Majorkooga Colonel Zakariya Xasan Aadan. Colonelladaas oo iyaguna gacan weyn ka geystay horumarka ciidankan garada koodka. Aad baan u wada salaamayaa, waxaana jecelahay inay halkaa ka sii wadaan wax kastay garad koodka u qabteen waa waxay waddankooga u qabteen, waana waajib saarnaa inay qabtaan. Ilaahayna u garasiiyey, waad mahadsantihiin iyagana kale. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saraakiil ku-xigeen, askar, reerahooda, qoysaskooda, ciidamada garada koodka, wiil iyo gabadhba. Waa fursad weyn. Waxaan halkana salaam weyn uga soo dirayaa shacabigayga reer Jabuuti. Ilaahay hana xafido. Muddada 10 sanana waxqabadka ciidanka badu dee ma u muuqday dee. Waxaa la yidhi ayaa qiyaasa inaad shaqaynaysa inaad shaqaynin. Shacabiga caadiga, shacabigaygan ka soo baxnay, ayagaa odhanaya dadkan khasaare noogu joogaan iyo dadkan faa'iido noogu jira. Ciidanka khasaare noogu jira, ciidanka faa'iido waddanka ugu joogaa. Ninka shacabiga caadiga ah ayaa qiimeynay. Marka aan u dee sheefkii haddaan ahay, walaal qiimeyn ma fiicanay kuma odhanayo wax, laakiinse wax weeyaan qiimaha iyo waxqabadka iyo waxba waxa laga dhex arkay. Shacabiga daawanaya, shacabiga ka dhex arkay, shacabiga sheegay. Kolley waxqabadyadaasi waan tilmaami doonaa, balse waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo 10 sano ayaad u dabaaldegteen aasaaska ciidanka. Sanadihii hore waa dabaaldegi jirteen, sanadkan muxuu kaga duwanaan karaa sanadadii hore? Muxuuse ahmiyad weyn u leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha? Aad baad u mahadsantahay, waa su-aal inaad weydiisa ma jeclaa. Taasoo kale waxa weeyaan muxuu kaga duwan yahay 10 sano, 9 sano naga tegey tani? Laba shay buu kaga duwan yahay. Kolkii ilmowraad baranaya uu kufaa u kacaaso maaha. Marka waxa weeyaan intii hore dhowrkii 5 sano horeysay waan is adkeynaynay, 5 dambe sanana horumar baan wadnay. Ha ahaatee ciidanka dhexdiisa waxbarashadooda, qalabkooga, noloshooda, xaasaskooga, aduu dhinaca kasta ciidanka 5 sano u dambeysay ayuu dhaqaaqay. 5 hore preparation bay tahay. Waa mid waxay kaliya kalis duwan tahay muddadaana, dee ummado dhan oo badda ku dhimanayay baan ka badbaadinay waxyaabo badan oo waddanka iyo dadkeena anfacaya, shacbigeena anfacaya, iyo dadka kale walaalahanahay baa anfacayba. Oo waxaad arkaysay, haddaan example kuu soo qaato, badda 25 qof oo safaarad ka mid ah safaarada waaweyn, waddanada waaweyn ee Jabuuti, waddankeena degan, intay markab qaateen ay gobeed la tageen, oo dhulkii sagal horteeda kula baktiyay iyagoo rogmanayana badbaadinay, habeenno u galay dabeelo ku dhifanaysa. Waa waxyaabaha example-ka aanba tusaale aan u soo qaadan karnaa ee aan qabanno ayay ka mid ahay taas. Oo ilaa maanta way qirayaan inaan hawsha u qabanno. Waxaa la yidhi maxaa ugu dambeysaa mid, maxaa ugu dambeeyo kala siisida u dambeeyo yidhi. 3 cisho ka hor halkan wuxuu dab ku qabsaday badda nin sargaal weyn oo ciidanka Faransiiska, isagoo 5 ciyaalkiisii watay iyo islaantiisi. Wuxuu baddu ku booday iyagii oo salalaya markii kuna gubanayo kuna soo socdo, yaa la gaadho laga baktiyay, loo gurmaday. Marka gurmadku iyo badbaadadooda iyo waxqabadka shacabiga dee waa wax joogta. Marka muddada waxay waqti ka dheerinaysay fursad inaan wax resultaa fiican keeno, laana marka aad shaqo qabanayso dee waqti u baahan tahay dadaal. Marka waqtiga 10 sano waxaa u nasiiyey inaan fursad u helo inaan wax badan sameyn karno. Intaa waxaa noo raacoon maanta uu madaxweynuhu nagu sharfiyey inaan xero weyn oo iskool ilaa imika waxbaray 500 qof, ilaa 600 qof ka badan, baylooda iyo makiinisaane iyo wareysgaarsiin iyo caafimaad baan ku sameyno ayaan dee noogu soo biiray oon sameynay. Fadligan Ilaahay baa iskale, iyo dowladdeenna iyo madaxweyneena iskale, annaguna hawlfuliyaasha haddaan ahayn dee saddexdan u fulinay, waana sii wadaynaa. Waxaa la yidhi guush meel la tago, la gaadho, la joogsado maahane. Guush waa horo socod weyn, waa inaad socoto. Haddaad guulaysato waa inaad sii socoto. Haddaad guulaysato istaagtaa, waxa ka dhigan tahay dib baad u socotaa, ee horoma socotid. Adu 10 sano waxaan fursad u helay inaan wax qabanno, oon waqti helo, oon dadaalo, aan xerooyinkaana aan dhisanno, horumarkaana soo gaadhno. Waxaanan ku tala jirnaa dee haduu Ilaahay idhaaho
سان كوشك هنا هروس عنو عن واحد دمبين قوانين يجين سيد مدحونه إلى هاي أكره الله هذا أما أنا دمر كنوش يجي وحوري واحد قوتين دي هو جيني واحد صوص على كده دالو وثانا واتصالي أنكو دقمنو يهنونين ويان زاه الله خير وان قرت حاجة مركز لقى خلايو كل سوني ده نقاله جمهورية جيبوتي أدون كوكو قبو مدحونه عرب كايو كل فتى وحوش يجي إن عيدان كإلى رادة حبو كلمة هي ما يكجلين سيدي جيبوتي هاي نقول له هاي تودن حاصلون ودنيدو هاي كوكر صان تح حاجة مالقش يجي دبده ليرة ما يديق ليرة أرنت هسي فرحت إنت لك بيدك وابورتي أرتانيك فرحت وين يو ابورسة كل كاد ودن كاجا وحير النقل المركب ودن كاجا وقفت هبينك فرحت مسح عشان إيه ركنا قصنا ورقت على مسح موادن كستو غير جيبوتينا دي إنه سام وليه ده كانوا ملينا يا ونعم بسنا هاي مركب واحد ويان عنو مارين بدن أي على سو شقيه oo in badan hadir kaaga booday ba jiro imanka wax barashana waan u tagay Australia Masar Saudi Iraq France America oo dul badan aan kaasaan wax ku soo bartay marinada la shaqeeyay wax khibrad baad ka helaysa wax barashada iskoolka noo dare iskoolka iyo jaamacadaha ma khibrad kale jirta taasi waxa ku tusinaysa markii aan halka soo noqday waxay dhib yaraysay inaan marinada adduunka ee halkan bay imanka wada yimaadeen oo waadiga maqlay burcabadeed waxay raa jiray oo gurmad baa loo wadiyay maadaama aan meesheen ilaahayna dhigay meel strategy ah oo marin biyood ay adduunyo dhaka marmayn oo hadii ay saacad istaagto dhaqaalaha duu ku dhaadhacay ayuu ilaahayna dhigay waa ilaahay mahdi sadradid gurmad bay wada yimaadeen oo badan bay buuxaan dadka Ameerika yimiday rabor bay dirande dhukeeniyoon xasilanay dhukeeniyoon nabada dhukeeno iska ilaashayna mararka arkaan anagayna waxna moodan anagayna garab joogan annaga ayaa caawina iyaguna ma caawiyaan iyagu waxan ka doonaa inay sameeyaan ninkan treenigiisi ninkan waxbarashay waxbarashasi askariga formi waxbar u barayaa laakiin si waxay aaminsan yihiin sida aan nahay baa aaminsan anagu waan aaminsanahay inaan karti leena oo ni aaminsanahay wadan qaalay inaan nahay in iyaguna martin oo yihiin anaga dadka martin loo yahay anahay waan garanayna saad radid waxaad arkaysaa inay markay wadanadoodu ku noqdeen in wadanadoodu iye adduunyo dhanba ay amaan iyo ay soo hooyeen ay de wax wanaagsan wadankiina ka sheegan ay aaminaana meeshu waa nabad waa barwaaqo xitaa waxay jiraan shacabiga reer Jabuuti Mareykanka oo kale waxay jiraan waa friendly people waxa ka dhigantahay wadad asxaab la noqon karo wadad saaxiib la noqon karo wadad dadka jecel wadad dadka kale soo dhawayn kara haday tasuurta ka duwan wadankiina ka bixlayde way inama fiicnaateen dhaqaalahan iyo siyaasahan boo nuxmeenays laakiin maanta dad sumcad leh wanaagsan la aaminsan yahay ayay noqotay sababaha xagga badda ay aad ugu sii aaminayna dee gaardkoodka ayaa kowka oo wuxuu ka ugu yahay gaardkoodka maariinka baddii ciidanna shaqaynaya dhukooga ilaashanaya dadkii kalena wuxuu taraya ayaan dee noqonay dowladooduna ay garab joogto ay visionga amba aragtida dheer ee madaxweynaha dowladdu leedahayna dee way analyseynayaan way eegayaan waxay leeyihiin aragnay kuma shaqaynaya dowladdii oo daba joogta dad isku duuban oo dhinac iskalaashanaya wuxuu dadkii kalena wuxuu taraya wadankoogiina nabad iyo barwaaqo ka dhigay markii arkaan wayna wada aamineen maaha askarun waxna aamintay waxaana aaminay taajirkii waxaana aaminay siyaasigii waxaana aaminay askarigii waxaana aaminay kii diiniga ku kasta oo maanta halka yimid wuxuu jabuuti markaa soo gaadho badan markaan soo galo nabad baan dareemayaa waxa uu dareemayana waan garanaynaati ilaahay sukiidi ilaahay ba fadliga iska leh amniga amaanka nasiye laakiin sa waxa uu dareemay waxa weeyaan wadciga jirada wadankiina halkuu joogaa maanta wadankiina meesha ugu wanaagsan uu joogaa waan tagaa adduunyada meelo badan baan tagaa oo waxbarashada u tagay Japan Malaysia Australia Ameerik France Germany inta waan tagay waan ka soo qayb galay shirar iyo waxbarashaba nin Jabuuti ina amaanaya maahane nin nacaaya weli maareg taana sharafta siyaasada toosan ee wadankeena ee madaxweynaha hoggaaminayo iyo dawladdeena iyo wadankeenan iyo shacabkeena qaaliga ayaa sababtaana dees kale hadba message-ki iyo saan u dhaqano walana eegaya cashir baan naga qaadanaya ka unba hodo tole teran kan inagu sugaya ka unbu ku xiran yahay relationka adduunyada la leenahay iyo aaminada iyo isfahanka waan gartay anagoo ku sii dhex jirnaa nabadgelyada 10 sano ka hor
markii aasaaska ciidanka ilaalada ee xeebaha iyo maanta baan jeclahay bal inaad siyar barbar dhigto xagga la dagaalanka faldembiyeedyada iyo burcadbadeedka mandaqadu gobolku siduu ahaa aragti yacni xilligaasi ee kalsoonida waad aragtay aan lagu qabin nabadgelya la-aanta ka jirtay iyo welwalka yacni beesha caalamku ay qabtay iyo 10 sano ka bacdi ciidanka ilaalada xeebaha uu dabaaldegayaa sanadguradiisii 10aad wax weeyaan waa run taa 2 qaybood baan ka dhigi karaa qaybta horeysa wax weeyaan kolka ay tahay local ama national ama markaan waddankiina ka hadallo iyo badaheena iyo markaan ka hadallo sidana noo aaminay dibadda iyo dadka kale badaha nala jooga ambulance ee dowladaha kale noo aamineen nabadgelyada halkiina markii gaardakoodka la abuuray waxaan odhan karaa xagga baddu u dhibaataysnaa dhibaato weyn baa ka jirtay dhibaatada ka jirtay waxay ahayd dhibaato nicmadiina badda la guranay ay guranayaan dad aan xaqu lahayn xaqaa takalluun kontrabaad ha wado anigu waxaan ahaa ciidankii badda markaa shaqaynayay ee ciidankii hore de kani hortii shaqaynaya baan ahaa ninka waan qaban jirnay wax yar sameeya amba badda xadaya amba wax samaynaya laakiin de waan awood aan maxkamad ku geyno ku xilna ma lahayn abaalkiisa ma marinayn oo dariiqiisa kuma ridi karin qawaaniinta daraaddeed laakiin maanta gaardkoodka haddaan af kale ku yidhaha waa maritime police baa la yidhaha waa booliiskii badda qaanuunkii waddanka u yaallay ee adduunyada u yaallay international law of the seaga ayuu dadabaqaya kolkaad ku dabaqda ninkii mujrimka ahaa ee badda joogay ee dhadhaqaaqa aan sharci ahayn samaynayay markaad ku dabaqdeed ku dabaqdo xeerka de dadku bini-aadamku waa iskamid wuu ka cabsoodaan marka markaan bilownay waxaa jirayay dhaartii ilaa 50 markab oo kalluun guranayaan qabanayn maanta kolkaan bil jooga ama 2 bilood joogaan xabid qabanaa xabidana waxaan ku qabanaa biyaha iyadoo soo galaysa xaggash awal waxaan ka arki jiray golfa tujuuray galay iyagiiyo halkan balaash carti degay baad arkaysa oo kalluun ka xaday laakiin maanta seed freer iyo ma soo dhaafaan meelaha xuduudaha ma soo dhaafaan baddiina xagga xuduudda iyagoo ka cabsoonaya gaardakood marka waxaan leeyahay bilowgii dhibaatadii jirtay maanta ma jirto oo waa gaardkoodku wax weyn ayay qabteen rag iyo dumarna waan hambalyeynayaa dadaalka weyn ay galeen iyo dowladdeenna dee daba joogtee waxaa la yidhi ciidan la daba joogin meel ma gaadho markay dowladdeennu daba joogto ay hool iyo hiilba la garab joogto waxay keesanaysaa ciidankuna daacad u shaqeeyay resultaa baa imanaya guul baa imanaysa dee guul loo dhan yahay weeyaanta guul qof samayni maaha waa guul gacmo isku duuban oo nidaamsan oo hadaf leh oo hadafku waa maxay baddiina iyo intay u dhowaan inay nabad noqoto waa iska cadiya hadaf sidee loo xaqiijin isku duubnida ka bilow dowladda ilaa ciidanka oo waddankooga usoo jeedo difaaca oo daryada ka dhowda ayaa dee lagu gaadhaya hadafkana waana lagu gaadhay dee taana waxaa fadliga iska leh dee dowladdeenna iyo madaxweyneena iyo askartan dee shaqaynaysa ee habeena dhaar aan joogsanin ee daacad ugu shaqaynaysa dhulkooga iyo dadkoogaba ayaa fadliga iska leh marka waxa weeye nabadgelyadii dhaqdhaqaaqii markii hore bilowgii sida ahayd maanta badda guulo badan baa ka soo hoyday alxamdulilah waa nadiif weyen waxa yar way iska jiraan laakiin waxaa jira wax naflama kolka loo eego tii 95% miyaa idhaha way dhaadhacday ninka soo socdayna uu cabsooday ka lagu dhex qabanayo waxaa ka daran kii ku fikirayay oo imanka cabsi ugu soo hagaagayn meesha oo leh haddii aan galo bilow lay qabtaa haddii laan galo waan gartay qaybta shaqaabuurka marka laga waramayo oo kale dowladdu waatan dadaal weyn bay bixisay ku saabsan xaggii ee la shaqaalaysiin lahaa dhallinyarada gaardikoodku ciidan cusub weeye 10 sano ayuu maanta jiraa sanad walba ama ku dhowaad sanad walba ciidan ayaad qorataan oo dhallinyaro u badan bal inooga waran qaybta xagga ee shaqaalaysiinta iyo weliba ciidan qorashada waxa weeyaan haddaan imika dib taariikhda kugu yarlaamo 2010-kii bishii 7-aadan anigu soo galay maraykan ka soo noqday jaamacad maraykan oo leh ciidanka badda hadeer aan sheegayaan ka soo noqday markaa waan tegay ahayd inaan wasaaraddan arrimaha transportka gaadiidka markaa baan bilownay gaardikoodka waxaan bilownay gaardikoodka 2010 ilaa bishii 7-aad julaay 24-kiigii intaas waxaan ahaa qof ku dhahaatay ani kelidii unba ahayd dee aniga iyo dee dowladdiinaayoo dee wixii waxumana ururaynay dee
لكن ترى ده قاعد يقول توقفهم به مركز الله بكوني كوي طبعاً كي أيان بدكوا هري ورس عن جوجيني هل كابينا كابلا عمت وحى إما كدتكو أي فولن من كو إلى كوني يستدح بقول كوني يستدح بقول إن كير تدواتهم قف سديتهم قف تدواتهم ملها جاريسة أو أسلحان جندارن كجوكتي جندارن كاتيم داي أيوم بفكسنيرة معناها الله بكوني الله بقول دتك بدني وضد الشقينين وشقيها لي جامعة دك صوب حي سكول كصوب حي قالي جارد كوتك كل كجارد كوتك قالي ندي كرياسيون دامبلوه بيقول نقطه ده شقي هلندي شقي أو بلا متي ده ده بعد هو تصوير ميل أنجرين كوني لو بقول قفنا أي مر أي دقائق ده ده وحنا نولانا يد يمسف فهمي يمسر هيرود بديري لو كرنا يمسر شقة يا صوب حديد وكوني لو بقول فهمي أي دي ay wuxuu qabanayaan de 2200 way ka badan 2200 oo saan ku sheegay 2200 ka tan ziyada weeyaan kolka laga gooyo aniga iyo ku iyo xabad xabad iyo yaro ila mida oo ka tan badan oo laga reebo umada umad jidid weeyaan waa dhalinyarta wadanka ku jaamacad ka yimid ku iskool ka soo baxay iskoolo hoose ka yimid ku iskool aan shaqeynayba waxay heleen fursad ay heleen marka waxaan jiraa dadaalkan ay xukuumad ku jirtee iyo madaxweynaha inaa shaqo laaburo dhalinyarta la shaqeysiya oo dhukooga ay shaqo ka helana taa koobi ka noqotid inta waxa i raaca 411 qof ka badan ayaan muddo 3 sano dhexdood 2018 kii la yimid afurmeyno ku furmeynay cilmiga badda haa hada wadista markabka haa hada mekaaniga markabka haa hada sida badda loo qooso haa hada sida raadiyooda loogu hadlo farsamooyinka baan barnay oo fara badan ciyaal dhalinyar badan oo reer Djibouti ah oo iyagu aan shaqeyn iskoolkiina ka baxay oo kulkii kandidaa oo ha kulka 2200 aadan gashay de iyaga meel looma hayn de farsamada kale aanu helay oo waxbarashan siinay wana la kulmi kartaa hadii aan ziyaradan aad wadaad kula kulmi aad ilaahay sax qaybta caafimaadka dadka hadasho kulay dadaal bad ka sameeyeen caafimaadka ciidanka iyo qoysaskooga wax isbeddel oo sameeyeen miyuu jira sanadii ugu dambeeyay hadaan qaybta caafimaadka hadlo dhaqtar baan sameeyay dhaqtarka waxa jooga toobaniyo medicineya doctora oo kimid yihiin doctorki ilkaha ki arurte pediatrka iyo farmasiyaagiba isku filashay way magarnay kalkaleysha caafimaad waxaan haynaa ilaa in ka badan 6 waxay keesantay markii wadankeena dhibaatooyin sida ma kanicada oo kale dhacday 2019kii bishii January ama January waxaan u dirnay dhaqtarada oo dhan baan u qaybinay anagu waxaan lahaynaa laba doctor anagu wadan yar yar waxaan iska wadano nogoma si badan dhibaatada marka doktoradii oo dhan magaalada waxaan gelinay dhaqtaradeena iyo kalkaliyashiiba 19 iyo 6 maanu kala gelinay dhaqtarada oo dhan hadii aan mid ku soo qaaday imanka dhaqtarka sheekhu talyaaniga dadku yaqaanaan farxad arxiba angela biltiye intaas oo dhan baan ka wada shaqeynay markii kanicadu jajabisadu ay timid waxa kale oo coronaviruska markuu yimidna roolka weyn inta ugu badan doktorada joogay iyo kalkaliyaha caafimaadka joogay arta iyo buufar intaba waxa ay gaardikood hadan arta ku jira saddex doktor ee arta joogtay doktorka masuulka umba ahaa santiga inta kale de waxa ay gaardikood talabaadna de wixii kale dhaqtar ay u baahayn ma aha doktoruna hadii dhig loo shoo u baahayn bank dhig ee BLC be dhaqtarkiina weyn ee BLC bishii dhowrkii bilood ba waan tagnaa waan buuxinaa kaydka ya ciidan kuway tagaan way buuxiyaan kulay talay habeen bay nagu gashay su'aalaha ugu dambeeyay baan jeclahay balinaan ku waydiyo ciidan marka la hadal qaado waxa uu baahan yahay wali ba yahay ciidan cusub tababar iyo in la xoojiyo tayadooda bal dadaal noocii ah ayaad u gashay 10 sano in aad tayeysaan oo tababar aad siisan ciidanka ilaalada xeebaha heerka tababarka ciidanku halkuu maanta jooga maxaa si aad higsanaysaan si aad u xoojisan tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha waxa weeyaan marka ciidan la dhisanayo nin la umba dhista wax dibadda kaaga yimaaday italku doon hal ahaade wax ku anfacay wax yar uu ku biirin karaa oo ku yiriixi karaa laakiinse wax ciidan tayale ciidan wadankiisa wax u tari kara ka dhigi kara ma wax aad haysto waxa dalkaagu haysto waxa dadkaagu haysto iyo waxa dawladdaadu haysto iyo italkiin halka uun baad miisaanka ciidankaagu la leekanaya ka uun baan anfacay sadradii kuma tirsanin waxbarasho dibadda kuma tirsanin gurmad iyo maalgelin dibadeed
وحوردم وحكا إما نسائي ودولدينا يشعب جينا وياه خبرة دي فرها بنيدا دي أن يوح برشدي دريدة صوغ اللي واحد دي صوبر تي أي توسيسا نين الوح أسكري وح لبراي أمبا أمدي سيو دن كيسا سفيع نقول شقين كرا يسوغو جاهلو ولي وحو قرنين وحوكو مقابن كرا تخصص كان أم بحرفة دن عيدا كنا قاران حرفة دن بدمرين نمدنا وحرفة دن باهن تببر أدق شقة أدق أدكيسي أدق يسبر بدن لأن نيكا دوكا وحكو براني نيكا بدا وحكو براني ياكا حول بدن وحا ودول جوغا وبيو وحا ودول جوغا ضب وحا ودول جوغا هور جوغا عدو حدوال كا كل ديمان ايانا داو عيسا دي قاري مسوكا حسيني سيدو مقادس أمبلاس موسو دريس مركا وحا ويان وحا سوردن وحا لقبت بادا عسكاري قاعد بدا قليني سو وح برشدي سو بوحد وحيا بفر بدن او كو إمال هابو كقبت بادا ساد رادد استراتيجية دا مركي عن عيدن كأبوريني waxa kamid ah inaannu sameyno caafimaadki inaannu sameyno waxbarashadii inaannu sameyno dhulka joogayay iyo qalabka ku shaqeynay inta ayaa resultaa keenta kulka la isku geeyay ciidanka badda ku galay ay ku keenan sanadkii uu riyay ama sanadkii xigeeba natiijada wanaagsan marka waxa tirada noogu jirtay oo programka iyo istaraatiijiyada ku dhaqaajinay bilowgiiba kamid ah inaan iskoola ay wax lagu baro sameyno marka waxa sameeyay center and selection naval inaano badal lagu baran karo iskool badal lagu barto iyan door la ka sameeyay wixii waxbarasho iskool qalin iyo warqad halka baa lagu bara wixii kale ee amaliye waxaan ila tuurigi practical baan kalena tuurigi halka lagu barta wixii amaliye ee qofku ka shaqeynayo halkan markabka ugu soo baray ee wax uga soo sheekay kamaanda dulkeena kama ku baraadi marka maanta waxaan haysanaa ciidan tayale waxbarasho leh gudan iyo waajibkooga garanaya waxay gudanayaan iyo waxa u socdaan iyo sida ay u shaqeynayaan intaba garanay waana loo sii wadaa deedo way sii soconaysaa waxa jira qayb tacliintan badda kamida oo heer jaamacadeeda taas iyadu waxa weeyaan inaan waxaan u baahanaa in dibadaha u diran sida wadamada ama saaxiibkana sida imaka Mareykanka Japan Shiinaha Masar Suudaan halkii waxbarasho aan uga helaynaba ee heer sare aba ma eegno wadanka magaciisa ma eegno kalarka color skin baleera nooca uu yahay iyo xagga ka soo jeeday wuxuu anagu xagaas tiradan ugu ma jirto jaamacadiisu ma fiican tahay waxa lagu baranaya programkeegan helaya waxa waa lagu baranaya qofku ayaanta u galo 4 sano kadib waxa uu noqonaya waxbarashadiisa inuu fuu scholarkiisa university-gis halka waxbarasho soo gaaraya ka baan de u dalabnaa ka baan geynaa wadanada ana saaxiibtanahayna kaaban u weydiinaa kolkan soo ogaano iskoolkoogu halka uu yahay tani kale ee cooperationka hadii aan ka hadlo wada shaqeynta ciidamadan ee si aan ku soo sheegay waxaan wada shaqeynaa de si toosa protocol aan respectin lahayn oo saacad kasta aan sala hadli karno saacad kasta aan wada shaqeyn karno objective ka qoray ujeedada qoray wada leenahay labadooduna waxa weeyaan nimba intii soo ilaashanaya laakiin mid baan naga dhaxaysa oo objective kooma baan raawo afka qalad waa mid baan naga dhaxaysa oo labadayadu aan wada leenahay inaan dareeda ka dhawan waxa weeyaan gaadiidka badda socdaa maraakiibta socotaas iyo dadka wada ninka dhibaateynaya waa inaan ka wada celinno waa inuu nabad ku maro markabkiisa iyo naftiisa iyo waxa uu sidoo badbaadaan si uu badbaado oo dareeda looga dhabo in anaga iyo ciidamada kale ee badaha ee joogay gacmaha isqabsano wada shaqeyn lahano badda lagu baahsan yahay nimba halka uu joogana shaqadiisa ka wadad intii si u gaarkayna ninka sanadda hoos iskaga wataad waxa weeyaan wadana aan walaal iyo saaxiib nahay oo dowladdiinu wadankeenu la saaxiib yahay ba jira sida wadanka Japan oo kale Japan waxay nagu caawisaa qalab maraakiib ay nagu caawisaa aad buu mahadsan yihiin shacabiga iyo dowladdan walaalahan haya saaxiibana haya Japan qalabka wax dhaafsan ay nagu caawisaa ma jiro waxbarashada ay nasiisay waa wax xadidan weeyaan waa limited waa limitee yani waa wax kooban oo tiraysan oo xadidan weeyaan saddex qof iyo afar qof oo bilyar la formeeyaa as ama sina la formeeyaa wax weyn nooga fadhido anagu dadkan formeeynaa boqolaal weyn noqdaan shan sano dhuxud intaa waa engineer iyo intaa waa beelad weyn aan soo saarno si aan horumar u gaarsiino dadka iyaga iyo dalka dadaalka ugu weyn boqolkiiba 99 waa dowladdiina weeyaan ilaahay hayno codka iyo nabadda iyo quruxda iyo horumarkaas taabana ka sitay inaan dadkeenii iyo ciidankeenii hor u dhaqaajino
oo tobankaasna ay meel weyn soo gaadhaan ay guulo badan soo hoyn karaan iyagoo karti leh waxbarasho leh aqoon leh qalabaysan xagga tababarka oo kale xaruntii dhawaanta aad furteen bal door ale bal dadweynaha dadu iftiimiso qaybaha ka kooban tahay iyo waxqabadkeega maxaa ugu muhiimsan qaybtan door ale waa santarka ugu weyn ee ku barna ciidankan gaarad koodka waxaana wadiisay wadanada jaarka inay xitaa yimaadiin ay tababar ku qaataan ay wax ku bartaan oo 40 sano u dambeysaba waxaa lagu qabtay tababar la yiraahdo Cutlass Express 2016 17 18 19 waxa kaas way ka qayb galay 16 wadan oo Mareykanka ku horeeyo Australia ku jirto wadanada region gobolkan ku naalo dhan ay ku jiraan ayaa ku qabtay halka oo nawiidiso oo siina laakiin tababarka ciidankayaga waxaan ku barnaa waxaan idhaahdaa midkii dalameex takhasuska badda culumta badda ayaan ku barnaa waxaan ku barnaa wadista maraakiibta oo nidaahow navigation waxaan ku barnaa mechanic oo kolka halka lagu baray ee uu barto marka kan buu yimaadaa waa la tusaa uu ku shaqeeyaa oo wixii halkan lagu baray iskoolka halkan uu gacanta kale ku haystaa marka iyadiyo pratique touring labadaas ku darnaa pilotage waa lagu baraa waxyaabaha farmasoonada oo bixiyo waxa kamid ah pilotage ka mechanic-ga warisgaarsiinta communication-ka maraakiibta ee badda waxa kamid ah caafimaadka laftigiisa santarku qayb buu caafimaadka lagu baraa oo kalkaaliyo iyo S1 waxaan idhaahaa baan la soo saarnaa oo imanka 7-teniyo ayaa ka baxay kuwa caafimaadka kuwan kaleete ee mekaaniga iyo biloodka iyo communication-ka marka tirahaan la isku geeyo 500 way ku dhow yihiin oo imanka waxaad arkaysaa ragga maraakiibtan wado dhan 900 halkaa bay ka soo baxeen rag dhalinyara jaamacadaha ka soo baxay jaamacaddeena Jibuuti ka soo baxay cilmigii kala wata laakiin culuntii badda iyo wadista markabka iyo barashadiisa ay ka maqan tahay baa dee halkan baa loogu biiriyay santar ka maagelinay santarka ka soo baxeen wadiga maanta hortaada ay beelooda wada yihiin ay hortaada dee badda imanka ka muuqdaan ay wadaan warag halka ka baxeen weeyaan intaana laguma joogine dhalinyartii iskoolka ka baxday aan iskoolkii ka joogsatay halkan oo ahayd candidate amba oo ahayd inay halkan ay ciidankan ay ka qayb noqdaan ay u suurta gali weyday isbaan ugu yeernay isbaan u furmeynay imanka 400 qof ayuu santarka ay u furmeyay oo hadduu ilaahay yiraahdo hadii aad imanka kameradiina aad la tagtaan waad wareysan kartaan waana la kulmi kartaan dafcadihii u dambeeyay dadka shacabiga ka yimiday ee weli ciidanka ahayn baa jooga imanka saacada kula hadlay 310 baa joogtay waxay barteenna way nin sheegi doonaan iyagaa sheegi doona iyagaad afkoo ka maqli doontaa muddo imanka 2 sano ku dhow ayay ku dhow yihiin waxaa soo yar kala dhex galay dhibaatadan adduunyada ka dhacday coronavirus-ka laakiin imanka dib bay shaqadii waxbarashadii u galeen wayna wadaan marka waxaan jeclaan lahaaba inaad horta soo eegtiin meesha ood soo aragtiin oo kuwan ciidamada la furmeynayo iyagu waa wax meesha loo sameeyey oo iska shaqada ka mid tahay laakiin dhalinyarta reer Jibuuti ee wax ku baranaysa meesha ee dhalinta yar waxbarashadooduna imanka ay heer bay soo gaadhay ciidanka ilaalada xeebuhu qaybo kale oo nolosha ka mid ayuu ka gacan geystaa oo aan ahayn ujeedada loo aasaasay oo xagga horumarka ee bulshada iyo in uu bulshada uu wax la qabto hadday tahay dhulka fatahaadu ay jiraan hadday tahay dadka baahida gaar kale oo ka gacan geysataan horumarkooga bal arrimahaasi maadaama uu ku guda jirno xuskii iyo dabaaldegii ciidanka 10 sano guradiisi ilaalada xeebaha maxaa ugu muhiimsan baad ka xusi kartaa shaqada loo igmaday waa inay badda nabadgeliyaan laakiin markay badda nabadgeliyaan ay ka shaqeeyaan hadday awooddu gaadhayso inay walaalkooga shacabiga ah ee baahan wax la qabtaan waa waajib meesha yaalla weyn waa waajib wadaniya weeyaan saa daraaddeed ciidankani waxay u shaqeeyaan shacabiga wax badan bayna u qabtaan waxaa ka mid ah waxaan idhaha evacuation sanitaire labada district ee waqooyiga waddankeena waad ogtahay gaadhiga ambulanceka ka soo qaada halkaas wixii dhakhtarradooda ayay kari waayeen dhibaatada ay daweyn kari waayeen dhakhtaray haystaan ubax iyo tujuure iyo dhukaad dhakhtarada wixii ka itaaroon waxay u baahdaan degdeg ilaa intaa oo 100 oo 1000 oo qof baa meesha joogta degdeg ay u baahdaani dee waad garanaysaa ambulanceka ka soo dhaqaaqa ubax imisa sacaaladu Jibuuti keenaya waqti bay qaadanaysaa laakiin maraakiibtan orodka dheerayaan haysano saacad in ka yar ayaa magaalada madaxda lagu soo gaarsiiyaa dhakhtarada weyn soo caafimaadka u helo ha ahaado waqtiga tujuure iyo badba intaba ha noqoto baahida shacabiga way la garab galaan xoog bayna u shaqeeyaan
hadii aan kuut aan diyaan sheego toddobaadkii 2-3-4 goor kama yar inta imika 10 ka sanana hadaan statistics-ka ku sheego deeyo boqolaal bidhaafaysa waxa kale oo jira kolka loo eego halkan magaalada laftigeega waxa markay ciir jeeraan ay daado dadku qaadaan waxa soo dhan dadka adeegaya ee shaqeynaya ee shacabiga garab jooga ha ahaato ku bad daad qaado soo miidkiisa soo saaro maye ku daadku cilo ku xanibay maye ku gaari waayey meeshii inuu gaari ahayd intaba waxa la wixii karti iyo awood ay ciidanka leeyahay waa la geliyaa taana waxa daliil u ah dhibaatooyinkii ilaahay noo dhibireeyay aan soo marnay oo kale ha ahaato daadkii ha ahaato inundaasiyonkii amba biyihii magaalada galay ee dhex joogsaday waxaas oo dhan xoog bay uga qayb galaan waxaa saan ku sheegay ba minister santiga waxaan inaan dhiiga bixino oo xitaa aan gaarnay kolka ciidan badan meel laysku keenay dhiig laga qaado waxaad ka helaysaa modeladii la'aaba dhiiga aan la helin oo dadka ku yar ayaa halkan barh ka soo baxeen oo nin askarteeda midii uu ku badbaadiyey 2 qof oo 2 haweena oo daaraxana ku dhibanaysa oo biladhii ku noqotay marka taa dhiigga waa la garab joogaa maye ha noqoto waxa ugu yar nadaafadda magaaladoona way la qabtaan waxaa kale la qabtaan waxalla wixii kale ee shacabigu u baahan yahay oo dhanna way garab joogaan khayrka ay qabanayaan fadliga ilaahay intii ka sokeysa subxaana wa tacaala madaxweynihiina iskale dee ku fikiree sameeyey anigu haddii aan mas-uul ka ahay hawlfuliye umaanahay hawshana dee waxaa noo diray madaxweynihiina xafidallahu raca taana dee dadkaasi khayr hadday sameeyaanna khayrkii soo noqonaya haddaan shar samaynana wuu soo noqonayaa laakiin alxamdulilah dhallinyar kabaabala dhallinyar kartile wanaagsan dalkooga iyo dadkooga jecel ayaa ka mid a gaardakoodka u adeega 24 saacadoodna shacbigooga iyo waddankoogaba waxaa kaloo jira intaan kuu dhaafay dadka bayda gaar kale waxaan lanahay la walaalbana oo halkan ay nala joogaan waan soo qaadanaa waan garab joognaa waxaan ula noolahay sida family waxyaabo badan oy magaalada iyo dadka kale ay dee u qaban kareen oon u qaban kareenaa jira annagu aan u samayn karno sababka inaan niyada u dhisno oon soo dabaalsiino oon fadaad ku qaadno oon badda geyno oon soo celino oon siday lawaasiir ugu noqoto siday shirshir ugu noqoto siday moraalkuugu cirka u noqdo waxyaabo badan oo caynkaas ayaan kala qayb galaa kamana dheerin waana garab joogaynaa waana garab joogi doonaa biidnillaahi tacaala dadkan gaardkoodkana dee doctriinka ambulance waan u sheegay inamada yaro wanaagsan weeyaano marka loo sheego waa walaalihiina gacanta qabta gacantay hayaan marka ay joogaan imanka haddaan example ku siiyo nibriga markuu samaynayay directeerka ducaale waa directeerkooge basaska qaadaya dadka u adeegaya dadka gaadhka ka haya dadka la qabanaya waxaasoo dhan gaardkood ka ahaa gabagabadii barnaamijka baynu joognaa waxaan jeclahay bal in aad soo koobto higsiga iyo waxyaabaha ciidanka ilaalada xeebaha uu rajaynayo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba horta waxaa la yidhi guul haddii la gaadho waa ina horey loo socdo waxa weeyaan waxaa noo qorshaysan ciidanka badda inuu noqdo ciidanka ugu awood badan geeska afrika ma aha ninka intiisa keena yaa inta kale ku dara ciidankani maanta waxaan odhan karaa intiisa uu ka adag yahay regionkao kale inay wax ka qaban karaan wayna ka qaban karaan maanta hulka way joogaan inay laakiin dee ay sii weynaato sii xoogaystaan la qalabeeyo tacliintooda loo sii wada lasii biriyo tayadooda xagga dadka xagga qalabka xagga waxbarashada intaba inaa aada loo horumariyo wixii horumarinayay iyo wixii lagu biirinayay oo dhanna dee ay waxaanoo qorshaysan inay aan ku dhaqaajino dowladdayda la kaashanno halkii hore aynaan kasii wadnay aan kasii wadno sii xoogaynina cadceeddii soo baxdaba waa inay wax ku biiraan cadceeddii soo baxdana dadaal waa inay waddankooga geliyaan ay dee markaan xaggan dadaal la geliyaba xagga kale ka soo saarayaan waa input output waad gelinaysaa waad helaysaa resultaag marka rag haraad iyo gaajaba uu adkaysan karaa dhallinyara waxbarasho leh horo socda ayaa jooga inta kale soo socota magaaladana way kusoo biiri doonaa biidnillaahi tacaala tayadooduna halka ay joogaan 10 sane soo socda labalaabay noqon doontaa qalab ahaan iyo aqoon ahaanba way horo socon doonaan
وانا نقرش هتاسي وانا نجا جوان تاينا نوحة اسمه كلمة ده جدا بيسنا محد أوران مدام وادود بلدجي سان حسك تمن سنة جورة ده كسوي ركتي أساس كعيدا كلا لا ده حبها وادم تسن تاي سوا شاينا دي سو فرصة يرويان فرصة ده وح كيف فايدة سنة يعني وحالي ري من لا يشكر الناس لا يشكر الله حديقة بلاد كأو وادم تسن تاي دورن إلهنا وادم تسن تاي مورنيس أنا ما تهلك وح كيف فايدة سنة يعني وفرصة دي إنن إلهي سكدي وما هاد نقل مدحوني هنا دال كاجيستي قرار كاقاتي إنه عيدا كأبرو وعيدا لا بحنا وميل باهدو أجرتي كل كان عيدا كبضاحين دي واجب مبلحين واجب وامحي بوليس بضاء ودكين وبحنا إلهي أوغرسي وحاو نكون مزامي كل كودن كين حيبة يبض يهرمر يبرر آدو ودسميو آدو فربضان آدو يعيا horumar aad u orday markuu yimid wayna la la orodsiyadii kolki halkan la sameeyay sideed bor waa inay wixii nabadgelyada inay garab socoto istaraatiijiyada madaxweynuhu deesabay waxay horumar ay sameeyay ayuu amnigiina garab dhigay oo ku lafaqay marka ilaahay baa waafajiyay jazaahu alaf khair wallahi hambaliyana waan u diraya isaga iyo hooyadeena koobadba qadar maxamed xayid ilaahay cimri iyo caafimaad ka dhamaantood ha u dheereeyo waxaan leeyahay masuul iyo shacabka ku ina soo garab joogay muddo badan aad baan u hambalyeynayaa waad mahadsantiina waan leeyahay tacabkiina iyo garab joogina ma khasaareen waan ku ballan qaadaynaa inaan sidii ilaahay nagu ogyahay aanu sameyno daacadna u sameyno iyarna sameeyo haddaad ikhlaas iyo daacad ku sameyso waa khayr weeyaan waa wax wanaagsan meeshiina galay weeyaan ciidankan gaar dakoodka ee walaalahay ee la shaqeeyo iyaga ayaa resultaaga keenay gaan qor ismo meedo wiil iyo gabadha iyaga ayaa soo dadaalay waxa soo dadaalay xaasaskooga hooyooyinkood aabood ee daba joogay ee ku dhirigeliyay inay shaqada sameeyaan ee ku garab joogay hawsha adag ee ku jiraan iyagana aad baan wada salaamayaa iyaga iyo qoysaskooga iyo waalidadooda iyo dhamaantood ba aad ayaan salaamayaa waxaan leeyahay ilaahay in xafido waad ku mahadsantihiin wiilkiina markaad soo saarteen odagiina markaad soo dirteen sida ummadda iyo waddanka reer Jabuuti ugu shaqeeyay adigana iyo adeecadda iyo direktorka adeecadda iyo dhammaantiina aad baan ii salaamayaa waxaan ilaahay qaybaha ugu waaweyn iniga ayaa nala qabtay aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayuu ku eegyahay waan kaaga mahadcelinayaa taliye Wacays Cumar Boqore taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha sida wanaagsan ee golaha radio iyo televisionka aad ugu qaabishay xerada ciidanka ilaalada xeebaha ee madaxa aad ka tahay iyo waliba qabanqaabada wareysigan oo ka duwan wareysiyadii hore maadaama aan ku dul qabannay markab kamida maraakiibta ciidanka ilaalada xeebaha